بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي وأصدقائي في الله صاحب ذي ذا ولا ليك قالك هو صدو هذا إن شاء الله تعالى كصدو هذا موضوع عصب عوان عصب إن شاء الله عاو إن شاء الله تعالى وحندين هيا ريوين دورة حديات كريوتيد إن شاء الله تعالى وحبدا أد كفائد دونتيد ريوين كانوا حيين حيوانات كان صوص وضع كوتر الدونو إن شاء الله تعالى حديات كريوتيد كبش عريس إن شاء الله تعالى إن يكون حقيقه ودونا وحيابا أتمنين أيسيد إيو علامات مركاسي وسن أركينين ama xayawaanad uusan arkaynin ila dadka nasiibka weyn leh mooyaan walaalayaal markaas soo dhawaada ayaan idin leeyahay markala insha Allahu ta'ala aad baan idin kaga mahadcelinayaa sida garabka aad noo sineysaan muqaalada aad noogu share gareysaan noogu like gareysaan noogu subscribe gareysaan aadan maasantiin saaxiibada cusub noo soo dhawaynayna kuwi horan waxa leenahay aad baad ugu maasantiin waqtigeena iyo markaas juhdigeena aad ku bixinaysaan sidii aad channelka u horumarin lahaydeen soo dhawaada walaalayaal insha Allahu ta'ala wad maasantiin wallahi waxaan ku gudna awalkiina malaxan مرك لبعض إن شاء الله تعالى أن كسل نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد فلنبدأ على بركة الله بسم الله أصحاب تقالي هاي صد هذا إذن لا مرك إن شاء الله تعالى وقال كنا يجوز قلنا مرك لبعض مر سدحات مر أفراد عو وجمعه والله يدي النصيب لنا هاي إلى أي هنوا فتشي خير كي عمل كصوب ذكرك الله سبحانه وتعالى aad baa salaameen oo muqaalka igu dheeraada marba waxa raba inay idin soo gaabiyo insha Allah ta'ala ilaa 15 noocyo oo riyo kala duwan oo xayawaanad ku saabsan weeyaan kuwaasi oo insha Allah ta'ala aan islaahay wax badan saaxiibadaada way kuriyoodeen caawo insha Allah ta'ala ugu bishaareey kuwaasi riyada koowaad hadii aad aragtid faras ama xisaan ama markaasi fardo hadari ku aragtid waa khayr badan sidoo kale waxa kor noqonaya shaqnigaaga qadarkaaga ayaa sare noqonaya yaani qiimahaaga ayaa weynaanaya gar ahaan hadii faraskaasi uu yahay mid madow oo xajmigiisa uu weeyahay khayr fara badan faa'iido fara badan sidoo kale waxaad xaqiijinaysaa waxyaaba aad niyada ku haysay dumuxaadkaaga gar ahaan hadii uu faraskaasi soo galo gurigaaga baraka badan ayaa gurigaaga soo gashay weeyaan riyada labaad waa dameerka ama xamiirka xamiirka ama dameerka wuxuu ka mid yahay xayawaanka nasiibka badan oo dadku haday kuriyoodaan faa'iido badan ay dareemayaan nasiib badan ayuu ku tilmaamayaa inuu nasiibka ku soo socdo maal tiro badan sidoo kale waxaad markaasi kasban doontaa xoolo aad u badan iyo sidoo kale dulqaad iyo wax badan ayaa leedahay riyada saddexaad waa ariga ariga noocyadiisa kala duwan ha noqdo ariga cadka ama idaha wuxuu ku tilmaamayaa ghaniima xoolo badan oo tiro badan inaad heli doontid dhaxal amse kale sidoo kale lacag inaad shaqaysan doontid sidoo kale xoolo inaad adiga leedahay tusaale ahaan haddii aragtid ilmaha yaryarka ee ariga waxay kuugu bishaareynayaan awlaad tiro badan inaad dhali doontid biidni ilaahi subxaanahu wa tacaala oo saalixiina riyada kale waa lo'da lo'da cayilan waxay tilmaamaysaa oo degan yahay aan dagaal ama weerar ahayn waxay tilmaamaysaa hal sanad oo markaasi barwaaqo iyo khayra waxa mar walba fiican lo'da aad arkays inay badan tahay haddana ay cayilan tahay oo aysan dagaal ama weerar ahayn oo si caadi aad ugu aragtid kabshiga ama wank saanka ariga noocan dhediga dhoca labka ah ninka ah hada kaligiisa aragtid gaar ahaan isagoo samada kasoo daganaya wuxuu kugu bishaareynayaa awood aad leedahay oo xagga alla kaaga timid sidoo kale murugada iyo dhibaatooyinka si kasta ay u badan yihiin ka zulayaan sidoo kale inaad xaqiijin doontid waxyaabo aad jeceshahay insha Allah inaad gaartid sidoo kale mushkiladaada in Ilaahay uu ka kala furfuri doono xayawaanka kale waa maroodiga xayamaroodiga waxa uu kugu bishaareynayaa inaad caafimaad markaas helayso cudurada aad nabad ka tahay balaayooyinka aad nabad ka tahay sidoo kale kurbada iyo ciriiriga Ilaahay ka faa'iideeyo sidoo kale qofka markaasi doobka ah ama gabadha aan wali guursan wuxuu kugu bishaareynayaa goor xayawaanka markaasi dabjooga aliifka ah sida bisadaha iyo waxyaabaha kale hadaarayta iyagoo agtaada ku dhalaya adiganaad ku faraxsan tahay qaabka iyo shaqligooda way kugu bishaareynaysaa barako sidoo kale manzilad ayay ku tilmaamaysaa insha Allahu ta'ala gurigaaga caruur fara badan ayay ugu bishaareynaysaa sidoo kale maal xoolo tiro badan ayay kugu bishaareynayaan diidinka adaar iyo ku aragtid waa haweenay caabidada Allah caabuda subxaanahu wa ta'ala oo degan Allahi rasuulkiisa jecel gaar ahaan haddii aad aragtid iyadoo agtaada fadhida waa diidinka gaar ahaan haddii aad tahay nin waxa ay kugu bishaareynaysaa inaad guursan doontid haweenay ama gabar Allah caabuda oo markaasi Allahi rasuul jecel haddii aad tahay qof xaasila ah ama xamila waxay kugu bishaareynaysaa inaad dhali doontid gabar Allah ka cabsato caabidada sida taas oo gurigaaga iyo reerkaagaba baraka fara badan soo buuxin doonto sidoo kale marar qaarkood waxay kugu bishaareynaysaa gabar saaxiibadaada ah oo ku horseeda baraka iyo khayr mid alla dartiina ku jeclay tahay geriga hadari ku aragtid cumri dheere ayuu kugu bishaareynayaa sidoo kale nolol barwaaqi iyo bashbash leh qofka doobka ahna haweenay qurux badan ayuu ugu bishaareynayaa geela riyadaasi geela waxay kugu bishaareynaysaa geela
waxa weeyaan waa quruux. Sidoo kale kurbada inuu alle kaa faideeyo. Haddii aragto geel oo soo galaya gurigaaga maal tiro badan, ayuu kuu sheegayaa akhbaar farxad leh haddaysan dagaal wadin. Bisadda yar haddaad aragtid iyadoo dharkaaga iyo meelaha ku ciyaaraysa, waa caruur tiro badan iyo maal tiro badan. Haddaad aragtid adigoo dilaya xayawaanaadka dadka dhiba sida eeyaha iyo bahlada kale, waxay kuugu bishaaraynaysaa inaad tahay qof nasiib badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyey waxyaaba isaga dili lahaa ama dhibaateyn lahaa. Riyada kale adigoo cunaya hilibka xayawaan ama xayawaanada hilibkooda mid ka mid ah, waxay kuugu bishaaraynaysaa maal tiro badan insha allahu tacaala. Haddaad aragto xayawaanaadka yaryarka ah, nooc kasta xayawaan ka mid ah laakiin ilmahooda yaryarka ah, risqi tiro badan ayuu kuugu bishaaraynayaa. Riyada kale xayawaanaadka kuu dhawaaqaya oo kuu sheegaya shay ogow, xayawaanka hadduu wax kuu sheego ama kuu bishaaray ama wax kaaga digo waa xaq. Sida ay tahay ayaad u qaadanaysaa hadalkooda waa xaq, maxaa yeelay iyaga waa macsuumiin, dembi ma galaan. Sidaa darteed xayawaan hadduu kuu dhawaaqo khayr ayuu kuugu bishaaraynayaa, waxa uu kuu sheegayaa khabar, waana arrin wanaagsan dhab ahaantii. Habeen wanaagsan ayaad idinlahay saaxiibadayda walaalayga muslimiinta, jamac kariim.